nashqadan waxay u muuqataa mid lagu sameeyay Photoshop ama computer laakiin ma aha waxaan ku sameeyay mobilkayga haddaba sidee mobilkayga ugu sameeyay ila soco ila dhamaadka muuqaalka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سو دوادا صاحبada qiimaha badan leh kusoo dhawaada Tilsom insha Allah taala maanta poster kan ayaynu design gareyn doonaa poster kan ganacsiga lagu xayeysiiyo ama wax lagu iibiyo ayaynu insha Allah taala design gareyn doonaa waxaanaynu ku design gareyn doonaa mobilkeena insha Allah taala sida awgeed haddii aad u baahan tahay barnaamijka lagu edit gareynayo ama lagu sameynayo wax loo yaqaan Pixel Lab ama Picture Editor Play Store ka insha Allah taala kala soo degi doontaa qaabka aan shaashada ugu qoray ama sida aan shaashada ugu qoray qoraalkaas mid la mid ah insha Allah taala ayaad ku raadin doontaa haddii aanad garanayn ama ay tahay markii ugu horeysay aad barnaamijkan aragto ama aad maqasho haddii aad hore noola socotayna aad iyo aad baad u mahadsan tahay waayo barnaamijkan muuqaalo fara badan ayaan ka soo sameeyay waxaana laga yaabaa haddii aad nagu cusub tahay inaad si fiican noola qabsan weydo sida awgeed muuqaaladii bilowga ahaa ee aan soo bilaabay commentiga ugu horeeya insha Allah taala ayaa soo dhigi doonaa barteena Facebook iyo YouTube ee Tilsom aad ka heli doontaa haddii aad hore noola socotay oo waxyaabahan oo sheeka aanad u baahnayna sidoo kale insha Allah taala ayaan muuqaalka u bilaaban doonaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhaw ayaan ku leeyahay mar kale barnaamijka lagu design gareynayo ama lagu sameynayo waa barnaamijka loo yaqaan Pixel Lab waana barnaamijka halkan yaala sida awgeed marka ugu horeysa waynu soo furi doonaa marka aynu soo furno interface-kiisu marka ugu horeysa qaabkan ayuu noogu soo bixi doonaa sida awgeed tagskan aynu iska delete gareyn doonaa halkaas aynu ku dhufan doonaa delete-ka markaynu tagaskaas ka delete gareyno ama qoraalka aynu iska remove gareyno kadib background-kan aynu wax ka bedeli doonaa canvas size-kan ama background-kan aynu wax ka bedeli doonaa macnaha midabkiisa aynu bedeli doonaa sida ku muuqata background-kani waa laba color isku jira qaybtaas yara cadaan baa ku jira qaybtana waxa weeyaan cadaan ma laha waxa weeyaan background caadi ah weeyaan sida awgeed marka ugu horeysa halkaas aynu ku dhufan doonaa halkaas markaynu ku dhufanno kadibna halkaas aynu ku dhufan doonaa color ay ku qoran tahay dabadeedna color-kan aynu bedeli doonaa background-ka si aanu u bedelno aynu laba color isku darno colorada halkan ku yaala dooran mayno sida awgeed halkaas aynu ku dhufan doonaa color gradient ay ku qoran tahay halkaas markaynu ku dhufanno kadibna halka calaamada wadabta aynu ku sii dhufan doonaa labada shaqo markaynu qabanno waxay noo soo bixi doonaa labadii color meeshii laga bedelay color-kan halkana laga maamuli doonaa sidoo kale color-kan waxooga cadaan ku jirana halkana laga maamuli doonaa sida ku muuqata waxa inoo dooran oo inoo select gareysan waa color-ka halkaas sida ku muuqata waxa weeyaan waxooga yaro jaala ay leedahay halkaas sida ku muuqata haddii aanad halkan si fiican uga arkin insha Allah taala mobilkaaga aad insha Allah taala ku tasti gareyn doontaa ama ku tijaabin doontaa sidoo kale halkani wax jaala ama leh markaas mar walba midka select gareysan ayaa jaalahaas yara leh insha Allah taala waxaan rajeynayaa qof kasta inuu tijaabin doono si fiican insha Allah taala u arki doono sida awgeed hadda color-kaas ay noo select gareysan sida awgeed halkaas aynu ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay color halkaas markaynu ku dhufanno waxay noo soo bixi doona meeshii color-ka laga dooranayay halkan aynu color-ka insha Allah taala ka dooran doonaa sida awgeed color-kaas aynu dooran doonaa akhtarka color-ka akhtarkaas aynu doorano akhtarkeenu hal mar taaban doonaa markaynu taabano waxa sida ku muuqata halkaas wax yar noqday akhtar dabeetana halkan aynu insha Allah taala ka balance gareyn doonaa xoogaa soo jiidina marka mar walba color-ku halkaas uu ka muuqanaya color-ka mar walba qaadanaysa sida awgeed marka color-kaas aynu qaadanay kadibna halkaas aynu ku dhufanay halka okay aynu ku dhufan doonaa sida ku muuqata waxa weeyaan color-kii koornayaashu waxa uu noqday maxay akhtar buu noqday kii yara cadaanku xoogaa ku jiray inuu ku soo noqon doonaa isagana hal mar baynu taaban doonaa u fiirso kadibna halkan color-kaynu ku dhufan doonaa kadibna waxoogaa cadaan iyo akhtar isku jiraynu ka dhigi doonaa cadaankaynu u badin doonaa sida awgeed cadaanku centerka ayuu ku badan yahay centerkaynu hal mar taaban doonaa sida ku muuqata halkaas sare waxoogaa midabkii waa siyara bedelay sida awgeed waxoogaa baynu kor u yara noqon doonaa si akhtarku waxoogaa akhtari ugu soo yara biiro kadibna halkan aynu ka balance gareyn doonaa u fiirso waxoogaa baynu cadaan ku yara daraynaa u fiirso kadibna halkan okay aynu ku dhufan doonaa halkaas aynu insha Allah taala ku dhufan doonaa labadii color saas aynu iskugu darnay sidaas aynu ku sameynay background aad iyo aad u qurux badan kadibna halkaas aynu ku dhufan doonaa okay-da okay markaynu ku dhufanno waxa weeyaan waxaanu sameynay background aad iyo aad u qurux badan oo iskugu jira laba color mid cadaan ah iyo mid akhtar aynu sameynay sida awgeed hadda kadib waxaanu ku soo darsan doonaa sawiradii qoraaladii iyo muxuu ahaay waxyaabo kasta loo baahan yahay insha Allah taala ay ku soo dari doonaa waynu naashnaashin doonaa sida awgeed halkaas aynu ku dhufan doonaa calaamada check markiga bartaas aynu ku dhufan doonaa insha Allah calaamada check markiga markaynu ku dhufanay inta kadib insha Allah taala waxaan sameyn doonaa waxaan ku soo dari doonaa kabihii aynu nashaqada ku arkaynay sida awgeed halka calaamada wadarta insha Allah taala ayaan ku dhufan doonaa halkaas markaan ku dhufanno kadibna halkan from gallery ay ku qoran tahay ku dhufan doonaa gallery-ga insha Allah taala kaga soo dari doonaa sawirka insha Allah taala kabaha sida ku muuqata waxa weeyaan gallery-gi waxaan ka soo doortay oo aan kaga soo daray kabahaas ayaan kaga soo daray sida awgeed halka calaamada check markiga ayaan ku dhufan doonaa halkaas markaan ku dhufto kadibna waxa weeyaan halkan aan soo qaban doonaa u fiirso anigoo meel kala qaban kadibna meeshaan soo leegaysiin doonaa
sida kuu muuqata meeshan si fiican u soo leegaysiiyey sida awgeed haddii aan hadda dhaqdhaqaajiyo waa uga dhaqaaqi karaa sida awgeed halkaasaan ku dhufan doonaa halkaasaan insha Allah tacaala ku dhufan doonaa halkaas markaan ku dhufto kadibna qufulka ayaan ku xidhan doonaa ama looga sida kuu muuqata looga ayaan ku xidhay kadibna halkaan aan ku dhufan doonaa mar kale si aan dib uga laabto okay intaa kadib waxaan ku sii dari doonaa waxyaabo kale ku soo dari doonaa laakiin waxaan rabaa mar labaad inaan ku xusuusiyo muuqaaladii hore commentiga ugu hore insha Allah tacaala aad ka soo daawan doontaa haddii waxyaabahan ay kugu adkaadaan dhammaantood waxyaabahan inuu gacanta ku hayno ama wax kamid aad fahmi weydo muuqaaladii hore commentiga ugu hore aan soo dhigay barta YouTube iyo barta Facebook okay intaa kadib waxaan ku soo dari doonaa oo aan ku qori doonaa halkan qoraalkii baan ku qori doonaa sida awgeed halka calaamada wadarta ayaynu mar kale ku dhufan doonaa kadibna halkan ay ku qoran tahay tagas ee ugu sareysa ayaynu ku dhufan doonaa kadibna tagaska ayaynu laba mar taaban doonaa tagaska marka laba mar oo dhaqso ah taabato halkan waxa ku qori doontaa qoraaladii markaa muhiimka ahaa tusaale ahaan waxaan ku qorayaa casual markaan ku qoro wax weyn hata fartani way yar tahay sida awgeed hal mar ayaan tagaska taabanaya ama TT halka ay ku qoran tahay deetana way waaweynaanaysaa haddii ay kaa waaweynaato aanad waaweynida aanad rabina hal mar ayaad insha Allah tacaala hadana ku dhufan doontaa maxay TT-da marka mar walba nooca rabtay ku xidhan tahay kadibna okay ayaan ku dhufan doonaa insha Allah tacaala kadib markaan okay ku dhufto kadibna farta waxoogaa asaasan soo weyneynayaa ilaa area-daasaan soo leegaysiin doonaa kadibna halka ay ku qoran tahay ku dhufan doonaa ee hoostaasi aan faro ugu soo daro kadibna hoos ayaan u socon doonaa kadibna halkan fonts ay ku qoran tahay ku dhufan doonaa kadibna halkan ay ku qoran tahay my fonts ayaan ku dhufan doonaa insha Allah tacaala halkaas markaan ku dhufto kadibna fartaas ayaan insha Allah tacaala ku soo dari doonaa hadaba qof kasta oo fartan raba insha Allah tacaala commentiga ugu horeeya insha Allah tacaala soo dhigi doonaa qaabka far custom oo adigu aad leedahay loogu soo darana horeynu uga soo hadalnay sida awgeed commentiga ugu horeeya muuqaalada aan soo dhigay ay ku jirtaa qaabka farta loogu soo darsaday horeynu uga soo hadalnay wax rajeynaya insha Allah tacaala inaad halka ka soo daawan doonto haddii aad nagu cusub tahay haddii kalena fartan halkaasaan soo dhigi doonaa iyada lafteeda halkaas insha Allah tacaala ka download garaysan doontaa sida awgeed hal mar ayaan taaban doonaa kadibna okay baan siin doonaa kadibna qaabka ay fartu isku bedeshay yani si fiican ayaad u arki kartaa yani far aad qurux badan weeyaan halkaas ay noo taalo kadibna hal mar baynu koobiyeysan doonaa fartaas halka koobiga ayaynu ku dhufanay halkaas ayaynu ku dhufanay time hadaad ku dhufato way koobiyeysimaysaa ma garatay sida awgeed hadaad ku sirto mar walba koobi ayay noqonaysaa sida awgeed fartaas ayaynu soo qaadan doonaa laba mar baynu taaban doonaa deetana waxaan ku qori doonaa shoe ama shoes kadibna capital baan ka dhigaynaa kadibna waan soo weyneynaynaa u fiirso xoogaa baan soo weyneynaynaa ilaa area-daas baan leegaysiinaynaa tanna kor ayaynu u qaadaynaa tanna area-daasaan leegaysiin doonaa laakiin waxaan samayn doonaa fartan waxaanu background xagga dambe aynu ka marin doonaa ama xagga shishe background waxaanu ka marin doonaa kabaha sida awgeed halkaas baynu ku dhufan doonaa u fiirso kadibna waa kan halkan ay kabti taalaa qoraalkeedu dabeetana kabtayna ku hoosaysiinaa kadibna saas aynu u qabanaa waan soo jiidaynaa waxyaabahan oo dhan hadday kugu adkaadaan waxaa muhiim inaad muuqaaladii hore soo daawato markasta waan idin xusuusinayaa waayo ardaydu marar badan su'aalo badan bay kaa soo weydiinayaan waxyaabo iyagoon soo wada daawan muuqaaladii hore sida awgeed hal mar baynu insha Allah tacaala hadana halkaa ku dhufan doonaa si aynu waxan iskaga xidhno kadibna halkaas ayuu yaalaa qoraalkii si qurux badan buu u yaalaa kadibna qoraalka kale ayaan soo dhaweynaynaa xoogay baan yara weyneynayaa area-daas oo kale leegaysiinayaa saas baan ku deynaynaa yani aad iyo aad bay fartaasi u qurux badan tahay kadibna waxaan kusoo dari doonaa insha Allah tacaala haddii ay bahwoodilino ogolaado waxyaabo kaloo naashnaashina sida selling price buttonki iyo waxyaabo kale intaa kadib waxaan ku dhufan doonaa halka calaamada wadarta galeriga insha Allah tacaala kaga soo dari doonaa sawirka kale sida ku muuqata galeriga insha Allah tacaala kaga soo darnay sawirka sida awgeed halkan calaamada check markiga ku dhufan doonaa deetana sawirkii waa kan waxoogaa baan yarayn doonaa insha Allah tacaala markaynu waxoogaa yarayno area-da estaas ayaan dul dhigayaa saas oo kale aan uga soo yara laadlaadinayaa deetana halkan qoraal baynu insha Allah tacaala ku dul qori doonaa mid kale insha Allah tacaala kusoo darsan doonaa halkan calaamada wadarta idna galerigan ka soo dari doonaa insha Allah intaa kadib sawirkaas aynu kusoo darnay ama selling price button ayaa loo yaqaanaa aynu kusoo darnay kadibna halkaas aynu dhignay halkaas ay noo taalo waxaan ku dul qori doonaa idna qiimaha labada shay markaynu kusoo darno kadib waxaan samayn doonaa halkan waxaan soo dhigi doonaa dhibco yar sida awgeed halkan calaamada wadartan ku dhufan doonaa kadibna tagaska ayaan dooran doonaa laba mar baynu taaban doonaa kadibna waxaan tixi doonaa 4 dhibcood 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ka ugu horeeya waa 5 lama baahno 4 iyo 4 iyo 4 baa loo baahan yahay afarta waxaan samayn doonaa halka calaamada tagasku ayna ku dooran tahay kadibna xaggan aan soo soconaynaa kadib markaanu xaggan soo soconno Allah musta'an halkaas aynu ku dhufan doonaa ay ku qoran tahay spacing aynu insha Allah tacaala ku dhufan doonaa deetana saas baynu jiidi doonaa ilaa area-daas aan ka dhigi doonaa kadibna waan yarayn doonaa kadibna space-keedan yara kordhin doonaa mar kale saas markaan samayno kadibna halkan line spacing ay ku qoran tahay ku xigta ayaynu ku dhufan doonaa fiirso line spacing kan yarayn doonaa saas oo kale inuu ka dhigi doonaa
qaabkaas ayaan ku dayn doonaa halkaas markaan ku dayno halkaasaan dhigi doonaa u fiirso waad weynayn kartaa waana yareyn kartaa kadibna halkaasaan ku dhufan doonaa si aan mar kale u koobiyeyno markaynu koobiyeyno waynu qaadaynaa halkaasaynu insha allahu tacaala soo dhigi doonaa kadib weli hadda waxaan sii wadi doonaa qaybtii qoraalada halka waxaan kusoo qori doonaa meelaha laynagala soo xidhiidhayo sida awgeed halkaasaynu ku dhufan doonaa kadibna tagaska ayaynu kusii dhufan doonaa kadibna laba mar baan tagaska taaban doonaa kadibna waxaan ku qori doonaa call delivery halkaasaan ku dhufan doonaa kadibna bartaas ayaan dhigi doonaa u fiirso bartaas ay noo taalo kadibna nambarka lagala soo xidhiidhayo ayaan insha allahu tacaala ku qori doonaa mar kale waxaan ku qori doonaa tusaale ahaan Soomaaliya nambarkeedu wuxuu ka bilaabmayaa +252 calling code-keedu dabeetana waxaan ka bilaabi doonaa 123 saas iskaga qorqor wax iskaga qorqor kadib markaad qoraal saasoo kale aad ku samayso kadibna halkaa okayda ayaan insha allahu tacaala ku dhufan doonaa u fiirso kadibna waxoogaa farta waxaan ka dhigi doonaa bool hal mar b-daasaan taaban doonaa u fiirso hoosta halka ay ku qoran tahay style kadibna halkan b-da ayaynu taaban doonaa si aynu farta aan uga dhigno mid cayilan kadibna halka calaamadda check markigaynu ku dhufan doonaa fartana waxoogaa baan yaryarayn doonaa hadda wax badan nagama maqna kaliya waxay naga maqan waxa weeyaan qoraalo yaryar oo kale iyagana naga maqan laakiin qoraal kale oo muhiim ah kusoo dari doonaa halkan calaamadda wadarta mar kale ku dhufan doonaa haddana halkan laba mar baan tagaska ku dhufan doonaa kadibna n kaliya ayaan ku qori doonaa n dhowr space ayaan u dhexaysiin doonaa si ay macquul u noqoto space dhowr space ilaa 5 space iskaga samayso kadibna okay ku dhufo kadibna halka in ay ku qoran tahay bartaasaan keenaynaa kadibna halkan aynu xaggan u riixaynaa inagoo calaamadda inoo dooran tahay eedu aynu dhankan u riixaynaa kadibna halka fonts ay ku qoran tahay kusii dhufan doonaa kadibna my fonts kadibna waxaan kusoo dari doonaa farta loo yaqaan Tabicon aynu hal mar taaban doonaa kadibna okay baan siin doonaa u fiirso sida kuu muuqata waxa weeyaan fartii Tabicon ku watan waxa weeyaan waxay noqotay number ama calaamadii waxay noqotay calaamadii calling ama numberka qofka lagala soo xidhiidhayo kale noqotay sida awgeed bartaasaan dhigi doonaa fartan waxaan rajaynayaa asxaabta inagu xidhan inay si fiican u fahmayso dadkaan inagu xidhnayna insha allahu tacaala fartan iyo qaabka loogu soo darsanayo horey nooga soo hadalnay sida awgeed iyadna commentiga ugu horeeya insha allahu tacaala ayaan soo dhigi doonaa fartan waxaa loo yaqaanaa Tabicon asxaabta inagu xidhan dhammaantood aad iyo aad bay u fahansan yihiin sidaan rajaynaya insha allahu tacaala okay intaa kadib haddana tagaska ayaan ku noqon doonaa kadibna laba mar ayaan taaban doonaa kadibna waxaan ku qori doonaa Chilsom ayaan ku qori doonaa Chilsom oo kaliya ku qori doonaa macnaha in Chilsom laga heli karo ama Chilsom ay yaalaan products kan ay tilmaamaysaa marka magacaaga ku qoran doontaa waxaan rajaynayaa si fiican insha allahu tacaala aad u fahanteen halkan waxa laga wadaa halkan Chilsom aan ku qoray waxa laga wadaa in Chilsom haddii aad raadiso dhammaan baraheega bulshada aad ka raadiso in laga heli karo laakiin waxa ka sii fiican inagoo Tabicon-kiisa hoos dhigna qaybaha social media ka isticmaasho tusaale ahaan YouTube-kii Facebook-kii Instagram-kii Twitter-kii inaad Tabicon-kiisa hoos dhigto oo adkan aad ka dayso ayaa runaantii fiican waayo waxa weeyaan in Facebook aad ku leedahay account YouTube-ka aad ku leedahay Instagram-ka aad ku leedahay ay muujinaysaa oo qofka customer-ka haddii uu ka raadiyo uu ka heli karo isla markaasna uu ka dalban karo taas bay u taagan tahay waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaad si fiican insha allahu tacaala u fahansan tihiin intaa kadib waxaan halkan ku qori doonaa qoraal baynu ku qori doonaa halkan waxaan ku qori doonaa qiimihii labadaa shay oo kaliya ayaa inoo harsan sida awgeed halka calaamadda wadartaan ku dhufan doonaa kadibna laba mar ayaan qoraalka taaban doonaa kadibna waxaan ku qori doonaa new kadibna okay baan siin doonaa u fiirso kadibna bartaas ayaan dhigi doonaa inta saa u yar qalloociyo ama saa aan u yar jaleeciyo si ay meesha iskula jaan qaado qaabka ay u qalloocdo oo kale uga dhigo saas markaan ka dhigo hal mar baan deetana taaban doonaa kadibna xaggan ayaan u socon doonaa u fiirso kadibna halkan ay ku qoran tahay fonts ama AB ayaan ku dhufan doonaa halka farta laga soo doorto weeyaan kadibna hoos ayaan u socon doonaa inta my fonts taabto deetana farta aan rabaan ku soo darsan doonaa intaa kadib fartan ayaan isticmaali doonaa fartan Google Fonts-ka laga helaa commentiga ugu horeeya insha allahu tacaala soo dhigi doonaa iyadana halkaas insha allahu tacaala idinka download garaysta deetana kan ayaan taaban doonaa u fiirso hal mar ayaan saa u taaban doonaa kadibna okay baan siin doonaa u fiirso bartaasaan dhigi doonaa haddaba intaa kadib waxaan samayn doonaa halkan waxaan ku qori doonaa qoraalkan oo kale aynu ku qori doonaa sida awgeed qoraalkaas aynu hal mar taaban doonaa hal mar aynu koobiyin doonaa markaynu koobiga ku dhufano kadibna halkan ayaan keeni doonaa u fiirso deetana laba mar ayaan taaban doonaa qoraalka dabadeetana waxaan ku qori doonaa alamstaam waxaan ku qori doonaa qiimaha lagu qorayo insha allahu tacaala meesha ay iska leedahay ama kabuhu ay leeyihiin waa tusaale uun hadda waxaan ku qoray only $15 ayaan ku qoray laakiin adigu waxaad ku qori doontaa mar walba wixii muqaarash kuga ah ee adigu aad garanayso kadibna xaggan ayaan u riixi doonaa u fiirso si aan farta u balance gareeyo kadibna halkaasaan ku dhufan doonaa ki qoran tahay align halkaas ayaan ku dhufan doonaa
kadibna centerkan dooran doonaa kadibna farta si fiican ayaan u balance gareeyay okay halkaas insha Allah taala ku deyn doonaa waxaan rajeynayaa insha Allah taala si fiican u fahanteen ugu dambeyn laba shay aan xusuustay ayaan rabaa inaan ku soo daro labada shay waxay tahay falaadh yar oo halkan taalay iyo halkan oo ay yaaleen laba yar oo shape oo yar yar sida awgeed gallery-gan kaga soo dari doonaa labadaba ila soco waatan falaadh yareed kadibna waata falaadh yar aan ku soo darnay wataa saasaan u yareynaynaa kadibna halkaas baan dhigaynaa u fiirso halkaas baan dhigaynaa saasaan ugu soo weecinaynaa ama ugu soo toosinaynaa halkaas selling price-ka ay ku taalo kadibna shape-ka yar baan ku soo dari doonaa isagna gallery-gan kaga soo dari doonaa kadibna waa ka labada shape ee yar yar weeyaan dhammaan material-ka dhan commentiga ugu horeeya insha Allah taala soo dhigi doonaa ama bartina Telegram-ka ka download garaysan doontaa dhamaantood sida awgeed iyadana halkaas aan soo dhigi doonaa intaan yareeyo waxoogaa color meesha uu eegi hadana si fiican u arkayn insha Allah taala si fiican u arkaysan rajeynayaa halkaas aan soo yara dhiganaa area-daas si aan ugu qurxino aad iyo aad bay meesha u qurux badan tahay macal kabuhu shadow ay leeyahay laakiin kabuhu aanay lahayn wax ku qasbanaan lahayn shadow ama had aynu u sameeyno waxaan rajeynayaa insha Allah taala si fiican u fahanteen haddaba ugu dambeyn haddii aad wuxuu naga faa'iiday waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaaladan saaxiibada u sii share garayso ama aad la sii wadaagto asxaabtaada sidoo kale ha ilaabina bartaan ku leenahay Facebook-ga waa insha Allah taala macluumaadyo saa'ida ayaynu inta badan insha Allah taala ku qori doonaa si joogta insha Allah taala aan ugu qori doonaa iyo post-yo saa'ida insha Allah taala aan soo dhigi doonaa waxaan rajeynayaa insha Allah taala si fiican u fahanteen tan intaan ku kulmi doono muuqaalkan oo kala lamid ah assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh